kulanti wacan daawadayaal sanad wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad ku sugan tihiin kuna soo dhawaada barnaamijka qubanaha maanta oo qodobada aan idinku hayna ay kamid yihiin xildhibaanada Puntland ee la soo xulay oo maanta la dhaariyay dumarka Puntland oo muujinaya inaanay ku qanacsanayn kursiga kaliya ee ka heleen baarlamaanka madaxweynaha dalka Suudaan oo amray in baadhitaan lagu sameeyo dibadbaxyada rabshadaha wata ee lagu dalbanayay in xukunka lagaga tuuro jamhuuriyadda dimuqraadiga Congo ay weli ka socdaan tirinta codadka doorashadii dhawaan halkaasi ka dhacday iyadoo maalintii labaadna uu go'an yahay adeega internetku wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha iyo qodobo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka qubanaha maanta magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa maanta lagu dhaariyay 66 xubnood ee baarlamaanka cusub ee maamulkaasi uu yeelanayo iyadoo ay haweenka Puntlandna ka cabanayaan halka kursi ay ka heleen baarlamaanka warbixin amurahaasi ku saabsan waxa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Nuux Muuse Birjeeb dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa ka dhacday maanta xarunta baarlamaanka halkaas oo ay ku dhaariyeen maxkamadda sare isla saakay xildhibaanada cusub ayaa u doortay ninkii ugu da'da weynaa oo noqday Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye gudoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka inta laga soo dooranayo gudoonka baarlamaanka ay yeelanayaan tan iyo xalay markii la soo bandhigay liiska xildhibaanada oo ay ka dhex muuqato oo kaliya hal ruux oo haweena ayaa aad loo isu weydiinayay sababaha keenay in haweenka ay ku yaraadaan iyadoo haween badan ay gudbisteen codsiyo ay ku doonayaan Zainab Ismaaciil Maxamed waxa ay kamid tahay haween badan oo doonayay inay kamid noqdaan baarlamaanka iyadoo in badan ka shaqeynaysay ururada bulshada rayidka Puntland nidaamka aanu maray markan raadinayay xildhibaanka waxay ahayd nidaamkii ugu saxsanaa waxaan abaaray beesha aan ka soo jeedo waxaan tagay degmada aan ka soo jeedo degmada Xingalool runtii oo si aad iyo aad u qiimo badan ay ugu soo dhaweeyeen shacabku maadaama aqoon badan iyo shaqo badan aan soo wada qabanay waxaan u tagnay aniga iyo markii suldaankii baan u tagnay aniga iyo 25 guurti ah oo ay ku jiraan nabadoono waxaan kala hadalnay arintan wuxuu noo sheegay bal in Garowe la isugu yimaado halkaas ayaan haddana waxaan ku soo noqonay Xingalool waxaan nimi markaas Garowe aniga oo wata 2 nabadoon oo guud iyo konton kamida guurtidii ay beeshu lahayd oo ii soo saxeexay xubintaas haddaan halkan nimi arintii way isrogtay oo hal kamida nabadoonadii guud oo waliba mar hore saxeexiisa uu joogsaday iyo suldaankii waxay isku afkarteen inay nin siiyaan iyada oo waliba wax cadna aan la ii sheegin iska meermeer iyo ay jirtay ma taqaanaa iska dabamarto halkaas ayaan aniguna gabdhihii lagu reebay taasna waxa sheegaysa inay doorashadan xildhibaanadu ay tahay mid aad iyo aad u kharibnayd beelo dhan ayaa isimadooda u soo saxeexeen oo guurtidoodii wata oo jooga ayaa waxoodii la marin habaabiye waxa weeye waa siyaasad iyo dumarkii maadaama la ogaaday inay yihiin dad wadaniyad iyo u ordaya ma taqaanaa inay sida aan ku fikirayo baahiyo ka turjubaan inaanay buuxin karayn inay musuqmaasuq qaataan ama waxaan raggu ay isku afgaranayaan aanay geli karayn dad badan oo la hadlay VOA ayaa dhaliilay in haweenka laga tago dumarku kaalin aad u xoog badan ayay ku leeyihiin bulshada waa hooyooyin waa walaal waana dhaleen waa ma taqaanaa dhinac walba dalkan markuu burburayna dadkii taagay oo ma taqaanaa dhisay bulshada hoos iyo korba ka soo dhisay weeye marka anigu aad iyo aad baan waxaan u aaminsanahay arintaas inay aad ugu yar tahay hal xubin 66 xubnood oo hal xubina dumar laga siiyay halka waxa ka dhacay waxaan qurux badnayn xubnihii dumarka ee la gudbiyay waxay u maqaalaa xubno badan oo dumar in la gudbiyay nasiib wanaag lama siin mana qaadan xubnihii marka waxaan leeyahay hooyo ceeblaay meesha waa ku baabaaday waa lagu dulmiyay arin aan qurux badnayn baa ka dhacday baarlamaanka Puntland ayaa maalmaha soo socda dooran doona gudoonka baarlamaanka Nuux Muuse Birjeeb VOA Garowe madaxweynaha dalka Suudaan Umar Xasan al-Bashir ayaa amray in baadhitaan lagu sameeyo rabshadihii dhawaan ka dhacay dalkaasi
dibadbaxyada rabshadaha wata ayaa dalkaasi Suudaan ka socday labadii toddobaad ee la soo dhaafay kuwaasi oo lagaga soo horjeedo siyaasadda dhaqaalaha ee dalkaasi oo sababtay in maciishadu ay kor u kacdo. madaxweyne al-Bashir ayaa shalay amray wasiirka cadaaladdu inuu madax u noqdo guddi soo baadha wixii dhacay. hase ahaatee muu sheegin waxa ay guddigaasi baadhayaan. hadalka madaxweyne al-Bashir ayaa daba socda baaqiyo uga imanayay dalalka reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka iyo Britain iyo guddiga xuquuqda aadanaha oo iyagu xukuumadda Suudaan ka dalbaday inay baadho awoodda adag ee ay ciidamada amnigu u isticmaaleen dadkii dibadbaxyada dhigayay. mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa sheegay in 19 qof ay ku dhinteen qalalaasihii dhacay. hase ahaatee hay'adda Amnesty International ayaa sheegtay inay hayso warbixino lagu kalsoon yahay oo sheegaya in 30 qof ay dhinteen 5 maalmood ee ugu horeysay ee mudaharaadyadaasi ay socdeen. hay'adda Human Rights Watch waxa kale oo ay sheegtay in tirada dhimashadu ay gaadhaysa 40 qof. dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxa weli ka socota tirinta codadka doorashadii axadii dalkaasi ka dhacday iyadoo ay soo baxayaan eedeymo la xiriira in doorashadaasi lagu shubtay. waxa weli xiran adeega internetka iyadoo laga cabsi qabo in la faafiyo natiijooyin hordhaca oo aan sax ahayn. labada musharax ee ugu horeeyay tartanka doorashada ayaa midba dhinaciisa guulo u sheeganaya. wariyaha VOA Anita Paul ayaa warbixintan ka soo dirtay dalka Koonfur Afrika magaalada Johannesburg waxaana soo koobaya Xuseen Barre Aadan. codbixiyayaasha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa ka careysan doorasho si qaab daran u dhacday axadii iyada oo khaladaad badan ay jireen iyo cilado farsamo oo la soo dirsay hanaanka codbixinta. korjoogayaal ka socday ururka kaniisadaha Katoliga ayaa sheegay in jawiga doorashadu uu ahaa mid degan iyada oo tirinta codadkuna ay sii socdeen ilaa Isniintii, laakiin jawiga caasimadda ayaa ahaa mid aad u kacsan. warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in mar qura internetkii la jaray iyada oo aan sababta la ogeyn. doorashada Congo ayaa ahayd in ay dhacdo 2016 laakiin marar badan ayaa dib loo dhigay iyada oo madaxweyne Kabila uu xilka sii hayay iyadoo la dhaafay muddadii uu xilku kaga ekaa. mid ka mid ah dhalinyarada codeynaysa oo magaciisa ku soo koobay Bulongo ayaa sheegay inuu ka niyad jabay sida ay doorashadu u dhacday. waxaan u imid si aan jawaab aan u siiyo madaxweyne Kabila isbedel ayuuna u baahan yahay laakiin nasiib darro way suurtageli weysay. dadka qaar ayaa magacyadooda ka waayay liiska. 3 gobol oo ay taageerayaasha mucaaradku ku badan yihiin ayay xukuumaddu dib u dhigtay codbixintii ka dhici lahayd iyada oo liiska laga saaray 1 milyan oo qof. hogaamiyaha mucaaradka Martin Fayulu ayaa la saadaalinayay in uu ka badin doono murashaxa uu madaxweyne Kabila taageersan yahay ee Emmanuel Shadari. hogaamiyaha mucaaradka ayaa kalsooni ka qabay in uu guuleysan doono. suurtagal ma tahay idinka oo si daacad u hadlaya inaad isdhahdaan waxaa guulaysanaya Shadari? waa wax aan dhacayn, laakiin haddii uu rabo inuu riyoodo isaga ay u taala. khubarada falanqaysa siyaasadda ayaa tilmaamaya in madaxweyne Kabila uu si ula kac ah u khalkhalgeliyey codbixinta sida uu tilmaamayo Claude Kabemba oo madax ka ah xarunta ARW oo saldhigeedu uu yahay dalka Koonfurta Afrika. It seems to me that it was a planned chaos. It simply diyaariyo doorashadani iyo sida ay u dhacday waxay u muuqataa in ujeedadu ay ahayd khalkhalgelin ula kaca, mana aha arrin wanaagsan. madaxweyne Kabila maadaama uu xilka ka degayo waxaan u malaynayaa inuu mar dambe ogaan doono qalaasaha uu dalka geliyey. xiisadda doorashada Congo ayaa lagu wadaa inay sii socon doonto ilaa bishan January oo dhan. ururada saadaaliya aragtida dadweynaha ayaa tilmaamaya in dadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo aanay aqbali doonin inuu guuleysto xisbiga talada haya. ugu dambeyntiina daawade ma jeclaan lahayd in qolofta lugahaaga saaran laga rido iyadoo qaar ka mid ah xayawaanadu ay hawshaasi ku qabanayaan. makhaayad ku taalla magaalada Qase ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa macaamiisha tagta inta ay lugaha la galaan biyo kalluunka yaryari uu ka caawiyaa in uu qolofta lugahooda saaran ka rido. macaamiisha makhaayaddan ayaa sheegay inay raaxo iyo deganaansho dareemaan iyaga oo qofku uu shiishad cabayo amaba uu akhrisanayo inta kalluunka yaryari uu qolofta ka qaadayo lugahooda.
mulkiilaha makhaayaddan Maxamuud Cismaan ayaa fikirkan la yimid si uu u badbaadiyo ganacsigiisa uu ku leeyahay deegaanka go'doonsan ee Qasa. waxaana uu sheegay in fikirkaasi uu ka dhashay markii uu internetka ka daawaday dalxiisayaal ku sugan dalka Turkiga oo kalluunkan adeegsanaya. mulkiilaha makhaayaddan ayaa tilmaamay in ay u baahnaayeen fikir cusub oo ay ganacsigooda ku soo kordhiyaan iyadoo ay muddo ku qaadatay inay daraasad ku sameeyaan kalluunkan. inkasta oo dadku ay ka heleen fikirkan, haddana hay'adda caafimaadka adduunka ayaa ka digtay inay dhalin karaan cudurrada ay bakteeriyadu sababto ama xanuunada dhiigga raaca. waana sababta ku kaliftay maamulka makhaayaddan inay si joogto ah u nadiifiyaan biyaha isla markaana ay kalluunka fasaxaan 30 daqiiqo kadib marka ay hawshooda dhamaystaan. haatana waa dhinacii ciyaaraha. waxa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha inoo haya Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo ku sugan Washington. ku soo dhawaada xubinteennii ciyaaraha oo maanta aynu ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee isboorti ee caalamka ka dhacay sanadkii la soo dhaafay ee sanadka 2018. haddii aynu ku hormarno, xulka waddanka Faransa ayaa ku guulaystay koobkii adduunka ee sanadka 2018 kadib markii ciyaarta finalka kama dambaysta ay isugu soo baxeen xulka Croatia. Faransa ayaa ku guulaysatay koobkan 20 sannadood kadib, iyadoo ay ugu dambeysay sanadkii 1998 oo Faransiiska ay martigeliyeen wakhtigaasi oo ay koobka sidan oo kale uga qaadeen xulka Brazil oo loo saadaalinayay. dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa iska ceerisay tababaraheedii hore ee Jose Mourinho bishii December ee sanadka la soo dhaafay kadib markii ay ku qanci waayeen tactikada Jose Mourinho oo ku dhisan habdifaaceedka, iyadoo taageerayaasha Manchester United ay mar walba ku qaylinayeen in la ceeriyo Jose Mourinho kadib markii uu soo bandhigay kubad lagu caajiso. Mourinho ayaa 2 sannadood iyo bar deganaa hoteelka Lowry isagoo aan wax guri ah ka kiraysanin magaalada Manchester, taasi oo loo arkay isaga laftigiisa mid aan ku qanacsanayn shaqada Manchester oo uu sugayay oo keliya in la ceeriyo si uu u sii qaato lacagaha ka harsan qandaraaskiisa. dhanka kalena, haddii aynu eegno ciyaaraha kubadda kolayga dalkan Mareykanka, kooxda Golden State Warriors ayaa markii labaad oo xiriir ah ku guulaysatay tartanka horyaalka NBA-da waddanka Mareykanka kadib markii ay isku soo baxeen kooxdii ay sida weyn u xifiltamayeen ee Cleveland Cavaliers oo uu horkacayay LeBron James. kooxda Golden State Warriors ayaa u awood sheegatay kooxda Cleveland Cavaliers oo 4 sano ee ugu dambeysay ay isugu yimaanayeen ciyaaraha finalka NBA-da ee dalka Mareykanka. sidoo kale, Golden State Warriors waxaa ku sugan ama loo tiriyaa in ay haysato ciyaartoyda ugu wanaagsan ee ciyaarta NBA-da, iyadoo isugu keentay halkaasi xidigaha loo yaqaano All-Starka oo gaaraya ilaa 5 ciyaartoy oo ay ka mid yihiin Klay Thompson, Stephen Curry, Kevin Durant, Green iyo weliba hadda oo ay ku soo dareen DeMarcus Cousins. xubintii ciyaarahana waa naga intaa. guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii qubanaha maanta waa naga intaa. intaynu mar kale kulmayno waxaan dhankayga idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.